gudoomiye in waxa socdaal ku joogtaan in magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya in balkulamada nooga waramaan halka kula yeelateen in beesha caalamka kulamada noo socdaan alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan socnaa wax weyn danta Soomaaliland danta Soomaaliland ee qof dowladda marka gacanta ku haysa iyo asxaabta marka mucaaradka baba way ka midaysan yihiin wixii ummadda u dana iyo qabdiyo qadiyadaha Soomaaliland marka waxyaalahan uga hadla waxa ka muhiima doorashada madaxweynaha soo socota insha allahu tacaala sidii inaga go-an tahay dowladda iyo asxaabtaba iyo shacbigaba inay waqtigeeda dhacdo madaxweynaha marka hore laba isdul saaray lacagtiina bixiyey doorka waxaan jeclaa inay iyaguna ay gacan ka geystaan maadaama abaarana nagu soo food leeyihiin cudurka covidna u dhacay oo maanta dhaqaalihu aanu kari karin intaasoo frontka dagaalano waxayna siiyaan afar sano ayaanu ka hadlay meel kasta aan la kulanay iyo kuwan la kulanayba niyad wanaagsan wayna tuseen waxaa kalena u meel kasta ka cadeynaynay inaan Soomaaliland aanay ahayn wadan gobol wadanka go-ay ay tahay dal ku darsamay Soomaaliya ilaaho si labaka ah oo ahayd muraadka u weyn u ahaa in shanta Soomaaliyeed la isku keeno magalaansa geeska afrika ku nool tiisna ay suurtageli weyday sida awgeed anaga in la noo arag gobol go-aye la noo arko dal la ictiraafi lixdankii oo calanka kaysi qarannimadiisi la ogolaaday oo afar iyo shan iyo soddon wadan ogolaadeen oo wadan kale ku darsamay isxamili waayeen xasuuq ka dhacay la soo noqday oo ka baxay midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya marka gudoomiye in waxa jiray wada hadallo lagula jiray in dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaxeeyay in wada hadalladaadu sadu aragtay sidaa loo arkay saaxiibka bibiska sheegay dawladda Soomaaliya waa dawlad waa failed state baa ila dawladda Soomaaliya oo jirta ma jirto shan dawladood oo qabaal ku dhisan baa jira oo isku wada awooda xukunka dawladda dhexmeelna kama socdo 4 kilometir oo xamar ah ayay gaarsiisan yahay awooda farmaajo marka wax Soomaali ma jira qaladkii aan sameeyay 2012kii ayaan isku qoomamayna oo khasaare ma hay faa'iido inuu keenin sida ugu yaraan ugu xusbaan waxaan taaganahay inaan la hadal dowlad aan Soomaali aan lid aan jirin xaqiiqdi aan jirin aan jirin waan ma kari waad ku nool waad ku nool kule waxaan wada doorashadii gobolada Waqooyi waad dadintoodii ilowey oo maanka buu ka raacay Soomaaliland markaana waxa taas aan u sheegnay anagu go'aan gobol ahayn ka go'ay ee dal ku darsamay isxamil waayeen isdileen isla xasuuqay oo taladoodii dib u soo ceshaday taas aan ku darnay taas aan ku darin in gudoomiye marka maanay muuqanin in Soomaaliland maanay danteedu ku jirin sidii ay Soomaaliya ula hadli lahayd oo go'aan looga gaari lahaa ama sidii loo kala guran lahaa ama sidii qorshe kale loo sheegi lahaa Sooni kala guranay ka adkaanay dawladdii afweynay dawladda kala jirta dawladdu waxay wada hadlaan markii kala bixi waayaan idinka miidhihi baan xitaa siyaasi galin markii kala dawladdu kala bixi waayaan baan idinka hala toosi hala joojiyo habad hala joojiyo habad baan naga dhaxay sooniga afweynay ka saaray dalka intii riyada uu ka saaray kelmad jacayti xamar marka waxaan aan kula hadlaa meesha ma jirto dadku waxay u qaateen markii wada hadlay inaan isku soo noqono oo heshiiskii ka duwan lixdankii aan samaysanay dadku qaateen taas aan suuq kaliye oo aan heshiinnay ayaa la ictiraafay anaga rakahayna waan heshiinnay waa wax joojinaa wey in adu gudoomiye sadu aragtaa in dadkan Soomaaliland ka soo jeeda inta badan Soomaaliya taga ee muxuu hayday imkaba doorashadii ay leeyihiin Soomaaliland ba ay ka socotay leeyihiin magaalada Muqdisho waa riwaayad yalla tartamaya waxa la soo wariyay 14 iyo 100 iyo 100 iyo koob la doonayaa suuqa ka soo wariyay dadka suuqa barima ka yantii la tartantay mahdi waayo waxa la weynaa Soomaali reer Soomaaliland jilibkeed la garan maayo waa dad waa si riwaayad bay ku noqriyeen waa dad si riwaayad ku noo oo been ku dhoon oo dadkoodu garaneen oo siyaasad lahayn oo garasho lahayn waa dad marka anaga dadteenu kuma jirteen waxaan jirin la hadalla adu gudoomiye rajaynta leeg baad ka qabtaa in doorashada Soomaaliland ee madaxtinimada dalka ay waqtigeedu ku dhici doonto
وين عسى إن شاء الله تعالى بحوينا وكوانتي شعب يقول كوانتي أنا وين كوانتي وحا الرجال والشرعي وحنا والدستوري الدرس على الله كوان وحشرعي اللي بقلي لا بلا لا بقلي وحشرعي لكن هذا قدومي أنت بدن مهيدا واحد كهذا شاق وضبط كسابسنا ما سير شرعي قدل كله إلى عليه لها هذا استاذ وارقتها مهيدا حير كان مدوين كودن بيل اللي هي وشرعي درر مدحونه وقوله كعلي حير كيف فريست ورضا هذا الشركة سوتها إلى وقرن دمس شرعي حور ما أخذ يعني وش سال وقري وشرعي يدل على سنة قرن يدل سو مال أنا وطن هين وأنت كده ما يستوي وحي شرعي تبقي سنة دوني اللي تنتو أي واحد مالوغري ما واحد شرعي خلنا نتوم سيو ما واحد شرعي ما. مركب قدومي إن قبل قبدي إن نيروبي بعد كوسو جنتهين كل مدي إن إمك واحد لا كلانتين إن بيش عالم قد كله هذا إنسان سدي دورشون كسو مالنا يتهجر لهين إن كل مدي إن ينتين لك بس يسعنا يان. إلا سبت يسعنا إن شاء الله تعالى. إن مثل شمرك حكومة دا إن أما مسؤولين كسر عدا حس بيجي كل ميو يدكو هلنيا. ما يعني وين نلوجي المشي تجينا وانا نور قلوا وانا نور كلنا وحي وانا قدرني كون لكل نور وانا قدرني تنتي بقى قدرني وين أوجاين أنت تاس وين صورة العين وقت بيوجاين ما كان واحد من روحه مجر وأكون من السنة يعني أرنس ما لنا ملك سكارسينو تولد قلوا ما طالو أنا قدر من الله تروح لك السنة يا خديس ما لنا يدور شو كده يعني كان كسينة تولده سوير كلنا هذه أفضل ما صدق قدومي